war culus oo ka soo yeeray dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo markii ugu horeeyay si cad u shaacisay ama si cad ugu dhawaaqday in ay dagaal buuxa la gali doonto Ethiopia ama ba ay la galeyso hadaba Soomaaliya ma haysata cudud idan hub iyo saanadii ay dagaalkaasi ku gali lahayd wasiirka idman ee wasaaradda aan idhaahdo wasiir dawladda idman ee wasaaradda arrimaha dibadda mudane cali balcad ayaa warkani waxa uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo al jazeera halkaasi oo waraysi dhinacyo badan uu kaga hadlay wasiir dawladda dawladda federaalka ah ee arrimaha dibadda dalka soomaaliya mudane cali balcad haddaba waxaan jeclahay nuxurka waraysiga wasiiru dawladda in aan soo koobo bal kadibna wixii yacni aragti ah ee macquula aynu markaa ka nidhaahno aan ku bilaabanno ee dawladda federaalka ah ee dalka soomaaliya waxaa markii ugu horeysay ay si cad ugu dhawaaqday in haddii ay dawladda dhexe ee dalka Ethiopia isku daydo sii wadidda ama hirgelinta is-afgaradkii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somalilan mudane Muuse Biixi Cabdi in ay taasi ka dhigan tahay dagaal rasmiya oo ay ku dhawaaqday dawladda Ethiopia waxaana uu sheegay wasiiru dawladda wasaaradda arrimaha dibadda dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya in iyaguna ay ka jawaabi doonaan iclaaminta cad ee dagaalka dhinaca dalka Ethiopia lagaga dhawaaqay isaga oo si cad isaguna u sheegay in ay la geli doonaan Ethiopia dagaal buuxa oo ay kaga jawaabayaan ficilka daandaansiga ah ee Ethiopia waxaa si cad u sheegay in hirgelinta heshiiska is-afgaradkaasi oo loo bedelo heshiis rasmiya uu ka dhigan yahay duulaan dhammaystiran oo lagu soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiiru dawladda idman ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya mudane Cali Balcad waxa waraysigani uu arrimahani kaga hadlay uu siiyey telefishinka lagu magacaabo Al Jazeera isaga oo hoosta ka xariiqay in ay khasab tahay Soomaaliya in ay jawaab cad ka bixiso daandaansiga iyo duulaanka ay dawladda dhexe ee dalka Ethiopia ku soo qaadayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya waxaana uu waajib naga saaran yahay buu yidhi in aan difaacanno dalka iyaga waana sida ay yeeli lahayd dawlad kaste oo lagu soo qaado duulaan dalkeeda wasiir Cali Balcad waxa uu ku faanay in dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay haysato awood ciidan oo ku filan in ay dhabarka ka jabiyaan dawladda dhexe ee dalka Ethiopia kuwaasi oo sida uu sheegay haatanba loo carbinayo ka hortaga damaca waalida ah ee Ethiopia waxaan si cad kuugu sheegayaa buu yidhi in Soomaaliya ay leedahay cudud ciidan oo ku filan difaaca dalkeeda iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed mana jiro haba yaraatee ee wax gorgortana oo aanu ka galayno difaaca dalka iyaga waxaan si cad u leeyahay buu yidhi waxaa duulaan lagu yahay oo lagu soo duulay waa jiritaankii qarannimada dalka Soomaaliya madax bannaanidiisii iyo midnimadii dhuleed wasiir Cali Balcad sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in aysan dawladda dalkaasi Masar weli ciidamo rasmi ah oo ka socda ayna imaanin dalka Soomaaliya balse waxa uu hoosta ka xariiqay imaanshaha ciidamadaasi waqti dhow oo aan daahitaan lahayn waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamadaasi
ay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga gudaha ee dalka Soomaaliya iyo difaaca madaxbannaanida dhuleed aan ilaah madaxbannaanida qaran ee dalka Soomaaliya iyo midnimadiisa dhuleed taasi oo sida uu ku dooday wasiir Cali Balcad ay dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ka codsatay dawladda Masar isaga oo sidoo kale xaqiijiyay in dawladda Masar ay si buuxda u aqbashay wasiirka aan idhaahdo wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya mudane Cali Balcad oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka ama xubnaha ugu awooda badan golaha wasiirada dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya sidoo kale ay dadka qaar ku sheegeen yaani inuu yahay wasiir dawle idman oo hatta wasiirka ka awood badan ayaa waxa uu xaqiijiyay in ay Masar keentay dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sanad military oo kala duwan diyaaradahi noo yimid waxa ay xambaarsanaayeen buu yiri hub iyo sanad military oo kala duwan kuwaasi oo qayb ka noqonaya buu yiri in loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada iyo cid kaste ama dal kaste oo ku soo xadgudba madax bannaanida dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wasiir Cali Balcad waxa uu ku eedeeyay dawladda Itoobiya in habayarate aanay ixtiraamayn shuruucda caalamiga ayna iska dhagatirayso dhammaanba qawaaniintii loogu talagalay in ay ku kala socdaan dalalka dunidu isagoo oo ku dooday in Itoobiya ay maanta isleedahay ka faa'iideyso Soomaaliya waa ay kala daadsan tahay ama waa ay kala jeedaay laakiin waxa uu wacad ku maray in ay la kulmi doonto cawaaqib xumada daandaansigeeda waxaa sidoo kale uu sheegay in Masar ay dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya u ogolaatay in ay ciidamadeedu ka dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya iyaga oo qayb ka noqon doona guud iyaga oo qayb ka noqon doona la dagaalanka kooxaha xajirka ama argagixisada loo yaqaano iyo sidoo kale cid walba oo isku dayda in ay dalkani ku soo qaado duulaan gaar ahaan Itoobiya oo uu yiri haatan wax walba waxay ka hormarinaysaa dagaal ay ku qabsato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya mudane Cali Balcad waxyaabaha kale ee uu ka hadlay ayaa waxaa safka hore kaga jira in ay u gudbiyeen dawladaha iyo ururada ay khusayso xaqa ay Soomaaliya u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo tallaabo kaste ama nooc kaste oo ay ku difaacan karto haddaba marka la fiiriyo hadalkani ka soo yeeray wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda waraysiga uu siiyay telefishinka Al Jazeera ayaa dadku siyaabo kala duwan uga hadlaya wuxuu noqonayaa markii ugu horeysay ama mas'uulkii ugu horeeyay ee si cad u sheega uguna dhawaaqa in Soomaaliya ay dagaal dhammaystiran ama dagaal buuxa la geli doonto Itoobiya haddii ay Itoobiya ku sii socoto isku dayadeeda ay is-afgaradkii horaantii sanadkan la yeelatay maamulka Soomaaliland madaxweynihiisa ay heshiis u beddesho waxaan filayaa maalinnimadii shalay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Soomaaliland mudane Ciise Kayd oo la hadlayay qaar ka mid ah warbaahintu waxa uu sheegay in yacni goor dhow buu yidhi la hirgelin doono heshiiskii wax walibana ay soo dhammaadeen waxa uu jawaab u yahay dabcan hadalkaasi yacni warka ka soo yeeray wasiir dawladda arrimaha dibadda mudane Cali Balcad waxa uu jawaab u yahay dhihi karaa warkii ka soo yeeray mudane Ciise Kayd tani oo muujinaysa in Soomaaliya yacni ay la socoto isku dayada Itoobiya ay ku doonayso in ay ugu yaraan cadaadis xoog la saarto dawladda Soomaaliya waxaa dhawaan la filayaa iyadana sidoo kale in ay
يعني دالك تركيا سوغو تاغان ارغوينكي كلمة تلي دولة فدرال كاه دالك صوماليا ايو دولة دالحي دالك ايتوبيا كواسي او تدري ايو طبان كبشان او بالامي اني وريك سدحات كو كل ما لكن مركا لفيريو هذا كاسو يري دولة فدرال كاه ايا وحالا ديه كرا قوس اي تاغن تاي وحنا دولة دو سود ديارين ايسا تباري ماري ديكتابا ان اي ايتوبيا iyadu iswajahaan Itoobiyana dadaalkeedu ma yara oo iyaduna dhinaceeda ayay waxay kaga jirtaa yani sidii ay dagaal ula gali lahayd dawladda Soomaaliya qaybo badan oo gudaha dalka Soomaaliya ayaana ciidamadeedu ay saldhigyo ka sameysteen sidoo kale waxaa la soo kordhiyay ciidamadii deegaanka Soomaalida joogay oo maxaan ku yiraahdaayto ciidamo lagu soo biiriyay qaar kalena waa la qaaday oo dhinaca iyo deegaanka axmaarada ayaa loo daabulay marka isdaba marin ama kala wareejin ciidan ayaa ay Itoobiya samaysay dad badan waxaan arkayay yacni le Itoobiya ciidamadeedii yacni Soomaaliya ku jiray way la baxday oo waxay ka gudbeen jigjigiyay halka waa run qaarkaasi way baxeen laakiin kuwii horay u yimid ayay isbedeleen oo dina aan gobolka doolo ciidan badan baa la geeyay gaar ahaan waxa talis looga dhigay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka doolo ee taliska guud waxa laga dhigay magaalada Goday ee maxaan ku yiraahdaayto in xarunta gobolka Shabeelle sidoo kale magaalada la yiraahdo Qabri Dahar iyadana ciidamo badan oo malahayge loogu talagalay gurmad ayaa iyagana la keenay meel ay tabar dhigta labada dhinac waxa muuqata in أول هوري سوماليا عرب كيدا أي كيلا لنجرتي دقال أي لقا شايتوبيا لكن هاتن أي سعد أشيك تي دولة دا دحي أي دالكا سوماليا شريتانكا دقال بوحا و أي لقا ليسو إن دولة دا دحي أي دالكا يتوبيا هذا ما سؤاش واحد تهي ما واحد إلي هذا هاي سوماليا أما هاي ستا عدود عيدا أو كفلا ما هاي ستا سوماليا عدود عيدا هوب ساند iyo maxaan ku idhaahdaayto yani qalab Itoobiya xayabaha dad badani ay ka shanqariyaan ama ay Itoobiya ku faanta waxaa ka mid ah waa ciidanka cirka waa ciidanka cirka Itoobiya waxyaabaha ay ku faanto ama waxa ugu badan ee ay doonayso in ay Soomaaliya kula dagaalanto waa ciidamada cirka weyn okay Soomaaliya ma haysataa haddaba in qalabkii ama agabkii ay kaga hortagi lahayd diyaaradaha dabcan sida xogga kala duwan ay sheegayaan sida ay xogga kala duwan oo yacni loo qaateen oo ay ku waramayaan dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya waxa soo gaaray saanad iyo xog kala duwan qaar way soo gaareen kuwa kalena way soo weeyseen waxa ka mid ah waxyaabaha dawladda Masar yacni saanada ay keentay ka mid ah ku dhawaad 100 ka mid ah gantaalada in lagu magacaabo ka in air defense ama difaaca cirka sidoo kale hubka lagu la dagaalamo taangiyada ayaa iyadana qayb ka ahaa agabka yacni ay wadeen diyaaradaha sida la sheegay waxaa sidoo kale yacni iyadana qayb ka ah agabka la yiraahdo bahalada la yiraahdo raadaarada oo ilaa labo saddex xabo lagu sheegay ayaa iyaguna waxay qayb ka yihiin waxyaabaha yimid laakiin dhinaca cirka ilaa 8-9 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ee maxaan ku dhahaa guuxooda ka dheereeya iyo ugu yaraan 40 taangiya ah iyo qalabyo kale oo la mid ah waxa la leeyahay waa soo socdaan kamana imaanayaan Masar waxay ka imaanayaan dalal kale Mareykanka iyo Soomaaliya waxbay kala gateen iib iyo aqibo waxay doonibaa noqotay dhowr diyaaradood oo diyaaradahan guuxooda ka dheereeya sida la sheegay laakiin cidii duurin lahayd muuji meeshay ka imaan doonto laakiin dawladda Soomaaliya xagga Mareykanka diyaaraday ka gadatay baa la yiri Talyaaniga naftirkiisa koox diyaarada ah ayaa iyagana laga helay dhinaca Turkiga iyadana sidoo kale taangiyada koox taangiya ah iyo diyaarado 3 iyo 4 ah waxyaalo noocaas ayaa iyagana in laga helay
وأقوم يعني تبر مالا نكتبه ويد ذا ليس نكي ولا الكل اللي دلي إربدة اللي جح إربدة صاح هذاي على جش يجي رجس قرية يعني نولو با تكتب وطلب سنية توبي أنا أفتر كذا واحد بدن أعتبره كم ده أنتو الصومالية سيدا أنفلايو لكن هدي أي لبدا الدين تم بدا حيس لجلان وأود بطن هي وأود يا رهيب مشرت مرة هذي مشينة ذو قرحان موت كلاسما مرة هذي أي مشينة ذو قرحان موت كلاسما هي كليا وحاول سوماليا أي أبا هانت هاي ودفاع عرق وركي كسر يري وسير كريم أدي بدي سومالي لان وين لو هذا صعنا هوش ودو ده هاي وانا لما يسترينا أو لما يستر بيكون ده هاي بيري لبعض دينعنا دام والبا وصعد ما ينشروع دي عالمي هاي يا شروع دي يا قوانين تي يعني هالشيء كان اللي قلتها بالجرين لها وحول بوعد ما ذين وجدي هذه فرصة ماذا كش قيب ويري مردونا ولدق الجلين يا وهر جلية سماري أنا تاسي كش وابته وح كده وغدا يضونا دجال بوحة أو دم ما يستيران أو أي كدي فعنيسو مدني ماذا هذا دولت يا مذاح بناني هذا قرنمو إن ألق ليسو إثيوبيا فرد الله يسوفول الله يسمى فانشة بالهذا وينو كدر سوينا إيه تان